بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مقعي هو أحمد عبد الله عوالي ورقبتان تلقلك إلهي وتلقلي واحد كو علامة سنة صوتكو قرنسة كو مغانسة وحكستو إلهي أبو ري وحو تلقلي وح هول وقبانا يو نظام وكتشرو sida labanka marka indhaarta dhisana mid walba wax gooni iyo miisaan gooni ugu leeyahay kaabayaasha ugu waaweyn ee adduunkan uu ilaahay ku rakibay waxa ka mid ah dabaysha cadceedda biyaha ciidda iyo dhirta intaasoo dhan oo markay isku qofalan yihiin oo isku miisaamay sida ilaahay ugu talagalay yihiin adduunyadu waxay noqonaysaa bashbash iyo barwaaqo laakiin mid quula haddii la dheelisiiyo kii kale ayuu kharibayaa bal ka soo qaad haddaanay dhirtu jirin cunto ma jirayso bal ka soo qaad haddaanay dabayshu jirin waxaynu neefsanaynaa ma jirto bal ka soo qaad haddaanay ciiddu jirin dhir baxaysa ma jirto bal ka soo qaad haddaanay ciiddu jirin wax baxaya ma jiraan marka ilaahay wuxuuas wuu isku miisaamay inaku yaynaan kharibin dabeecadda ilaahay sameeyey aynu sidaynu ugu nimid aynu ka hagaajinno fac walba faca dambana ha ka dhaxlo oo ha ka wanaagsanaado marka qof walo bini aadmi oo inaka inaga mida waxaad arkaysaa in cudurada inagu bateen in shubanka inagu batay in waxaan inagu batay maxaa keenay isma weydiinayno waxaa keenaya wasakhdiibaa inagu fara badatay oo meel walba daadsan xoolihiibaa waxay cunayaan wixii wasakhda ahaaye hilibkiiba xitaa cunayaan oo dadku usoo daadinaya waxaasoo dhan waxay kharibayaan wixii ilaahay ugu talagalay khayraadkii dabiiciga ahaa ee aynu haysanay buu kharibayaan kuwa inaga dambeeyana wayna habaarayaan marka anugu waxaanu aad iyo aad uga shaqaynaa wacyigelinta ama idaacadda ahaato ama tv-yada ahaato mar walba waxaanu dadka kula talaynaa war nadaafaddu waa kow waxa weeye nadaafaddina inaad adduunkan wixii ilaahay sameeyey aad dhowrto inaad wanaajisa mooyaan aad adugu kharibin ifiyo aakhiranba waad ku faa'iidaysaa marka anugu waxaanu idin leenahay walaalayaal qof walba xilbaa saaran dowladda xilbaa saaran hay-adaha maaragtay arrimaha bulshada xilbaa saaran qof walba xilkiisa hadduu ka soo baxay isagu meeshan waxay noqonaysaa nadaafad waxay noqonaya deegaankeena bashbash roobkii baa inagu badanaya naxariista ilaah baa inagu badanaysaa wax walba inagu badanayaan marka anugu waxaanu leenahay aanu wasaaraddana kala shaqaynaa hay-adaha kalena kala shaqaynaa annakuna aan nafteeda iyo kula talinaa waar deegaanka ilaahayna siiyaan dhowranno aynu wasakhda iska fogayno aynu dhirta beerno aynu maaragtay wixii dakhaynaya biyaha ka dayno imika wax badan oo hawadeena dakhaysan ma jirto inkastay warshado jiraan haddana laakiin dakhowgu maaragtay hawada wuu yar yahay ee waxaynu ku talax tagnay waa ciiddii oo xaaluf ku dhacay iyo dhirtii oynu jarray markaa dabayshina waxay helaysaa inay meel walba aasto inay xoog yeelato ayay helaysaa biyihii durduray waxay helayaan inay qaadaan ciiddii oo carragadiyaan waxaasoo dhan waxaa keenaya dhirta la jarayo haddaba qof walba waxaan kula talinaya inuu geed beero meeshu doonaha ka beero ama gurigiisa ka beero ama meeshu doonaha ka beero dadka dhuxusha jarayana waxaanu aaminsanahay in lagu soo rogi doono awaamir adag oo ama ay dhir beeraan ama aanay dhirta jarin marka insha allahu bidmillahi kariim maanta anugu waxaan idin kula talinayaa waar deegaankeennu wuxuu bilicsanaanayaa oo caasimadaheennu bilicsanaanayaan haddaynu wasakhda ka yarayno qashinka aynu ka yarayno su-aasha la isweydiinaya waxa weyaan qashinkii yaa qaadaya wuxuu kii shanta dollar bixinayay ku kalaan shan dollar bixineen baa soo duldhigaya dooxyadii waxay moodayaan inay biyaha geynayaan biyuhu geynayaan meelo waddamo kale ma geeyaan qof kaloo adoo kale a unbay xashiishkii duldhigayaan oo biyaha meeshii lagaga soo qaadayay aw barkad la geynayaan hadhowbaad biyihii cabaysaa dabeetna shuban baa kugu dhacaya marka waxaan odhan lahaa dadkeenna kula talin lahaa war xashiishkan aynu nadaam u samayno nadaamkaana ha la raaco dowladda hoosena waanu insha allahu waanu wargelin doonaa waananu waajibkadeena ka soo baxdo waanu gaadhsiin doonaa hay-adaha xashiishka qaada waanu gaadhsiin doonaa cid walo arrintaas khusiisa waanu gaadhsiin doonaa barnaamijyo wanaagsan baanu idiin soo wadnaa insha allahu bidmillaahi kariim marka waxaan idin kula talin annagu wacyigelintaasaanu ka qaadanaa qayb weyn oo joogto ah oo aanu cid walo khusiisaba u tagno meesheeda ugu tagno aanu kala talino wixii khibradaanu haynana aanu u gaadhsiino wixii dhaqaale aanu haynana gaadhsiino oo dabeetana aanu dhahno war adiga hawshaasaa ku saaran hawshaa fuli marka insha allahu waynu isku iman doonaa barnaamijyo
لكن waxa iman doonta insha Allah qorsheyaal dawladeed oo dhul dan guuda oo dambe aan lagu iibin oo dabatan lagu seero oo dabatan dadka loogu ilaaliyo oo loo kala ilaaliyo qorshe loo kala sameeyo kuwa private ka iyo kuwa dan guuda insha Allah way iman doonta dad weynaha waxaan u dirayaa in ay noloshooda ku xiran tahay kulba deegaankooda isuu yahay hadaa dhulka xaalufiso adiga abaari oo loo siiyo cudur baa ku dhacaya hadaa dhulka hagaajiso waxa gaarisa barwaaqo iyo bashbash cid dambayl barayna ma jirno way bad baynu leenahay dul wanaagsan laga badan baynu leenahay xoolo wanaagsan baynu leenahay waxaanaas inuu ilaashano umba aanu ku gaari karaa bashbash iyo barwaaqo.